maahan erayo ku cusub dhagaha in badan loo isticmaasho baraha bulshada. Waa Sharmaake oo muddo sanad iyo bar ka hor isaga iyo saaxiibkii Zakariya ku noolaa nolol adag oo derbi jiif ah, balse xaalkoodu haatan waxa uu ka duwan yahay sidii hore. Waxa ay ku fakarayaan in ay noqdaan dadkii wax ka bedeli lahaa dalkooda. Waxa ay ku nool yihiin nolol farxad ay ku dheehan tahay, iyaga oo qayb ka ah tiro caruur ah oo ku xareysan xarun lagu daryeelo caruurta derbi jiifka oo lagu magacaabo Kadare. Sharmaake iyo Zakariya waa laba wiil oo saaxiibo ah. Waxa noloshoodii hore ay ahayd mid ay ku noolaayeen derbi jiifnimo. Waxay isticmaali jireen noocyada kala duwan ee dragiska. Shabeelle ayaa warbixin ka sameysay, haatanna waxa ay ku nool yihiin xaruntan, waxaana ay ku haystaan daryeel nooc waliba leh: waxbarasho, caafimaad, iyo sidoo kale adeegyada kale ee nolosha. Zakariya iyo Sharmaake waxa ay rajaynayaan mustaqbalka in meel wanaagsan ay ka soo baxaan, waxaana haatan ay ku hawlan yihiin in ay sare u qaadaan aqoontooda iyaga oo ka waaninaya dadka kale ee la midka ah ama caruurta kale ee la midka ah ee derbi jiifka ah in ay ka tanaasulaan ama ay iska daayaan nolosha haatan oo ay ku nool yihiin oo ay ku tilmaameen in ay tahay mid khiyaali ah. Waxay haystaan waxbarasho, hoy, caafimaad iyo cunto bilaash ah. Sharmaake waxa uu ka hadlayaa nolosha haatan uu ku sugan yahay isagoo fariin u diray caruurtii beri ay saaxiibada ku ahaayeen nolosha derbi jiifka. Xarfaanta ku dhex jiraan dadtuuri iyo baangad mindi isku dhufanaayo dadkaasoo ku dhexnoolaa waa liil soo dhex bixiyey haddan meel fiicanaa lay karin. Waxaan u baqaa sidii anoo kalena oo ahaa inaan iska dhaafaan oo bartaan keen wax bartaan sidii anoo kalena qalan. Mustaqbalkii waxaan rajaynayaa mid oo dalkiis difaacay oo xoogga saaran. Zakariya, saaxiibka Sharmaake, waxa uu isbarbar dhigayaa noloshii hore ee uu ku noolaa iyo tan haatan uu ku nool yahay. Zakariya Maxamed Cabdi. Zakariya, xaggee ku noolaa jirtee? Anaa. Xamrooyin. Kasii xaggee? Xeelgaad. Noloshii hore aad ku sugnayd balse raaxad ka bixi? Eeroonta. Waa gartay. Maxaa isticmaali jirtay? Daroogo. Waa gartay. Hadda nolosha aad ku sugan tahay bal ka waran? Waa fiican hadda. Waxaan waa bartay. Maxaa halkan ku haysataa? Wax fiican. Maxaa ka mid ah? Waxbarashada iyo Qur'aanka. Waa gartay. Meelaa jiifato waxaa cunto maysataa? Waa gartay. Mustaqbalka maxaa rajaynayaa inaad noqoto? Waa xilligii waxbarashada. In bulshadu ay aragto nolosha qalabsan ee ay ku sugnaayeen caruurtan ayaa waxaa sababay warbixin uu xaaladda derbi jiifta ku eegayay wariyaha arrimaha bani aadanimada Shabeelle Maxamuud Cabdinaasir soo faysane. Waxa uu ka sheekeynayaa sida ay ugu suurtagashay in uu la kulmo caruurtan. Waa mahadsantahay Zakariya, runtii markii ugu horreysay la arko nolosha aan cid iyo ciirsiga toona lahayn ee Zakariya iyo Sharmaake waxay ahayd bishii Julaayo sanadkii 2019, xilligaasoo Shabeelle ay warbixin ka diyaarinaysay nolosha adag ee runtii caruurta Soomaaliyeed ee derbi jiifta ah. Ujeeddada iyo hadafka warbixintaas laga lahaa ama soo dedejisana waxay ahayd xilli uu roob uu ka da-ayay magaalada Muqdisho, marka bal in loo kuurgalo xaaladda xilligaasi ay ku noolaayeen caruurta Soomaaliyeed. Warbixintaasi waxay noqotay warbixin aad baraha bulshada u qabsatay oo saameyn u yeelatay, saameyntaas oo ka dhalatay erayo dareen leh oo uu isticmaalayay Sharmaake oo labada wiil ka mid ah. Kadib markii la weydiiyey magaciisa, taasna ay caqabad ku noqotay in magaciisa uu garto culayska iyo mataqaanaa dhibaatada ay dhanka maskaxda iyo jirkaba ay u geysatay maandooriyaha markaas uu isticmaalayay. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin, dad Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah ayaa arrintaas ka daqnaday, si gaar ahna caruurta Soomaaliyeed ee cid u maqan aysan jirin isku xilsaaray ama isku xilqaamay inay meel geeyaan. Kulli waa sida hadda aad soo aragtay in noloshii shalay nolol ka duwan ay ku nool yihiin, sidii shalay ay u fakareen
si ka duwan ay mataqaana ay u fakarayaan hadii shalay ay ku fakarayaan maxaad daftaan iyo ku shilin xagee ka heshaan aad xaba ama koolo ku gadataan maanta sidaad arkaysid waxay ku fakarayaan in ay annagana hoggaamiyaan oo hoggaamiyaasha biri ee waddankan ay noqdaan runtii waxaan uga mahadcelinayaa dadka soomaaliyeed ee arrintaas suurto geliyey sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka shabeelle oo runtii markaas sameeyey siyaasad ku saabsan caruurta haddii ay ahaan lahayd caruurta waalidiintooda la nool dhanka waxbarashadooda iyo madadaalada iyo barnaamijyada ku saabsan iyo caruurta aan waalidkooda aysan waxba haysan ama la dayaco fariin ayaan rabaa inaan halkan oo gudbiyo ummadda soomaaliyeed shalay haddii aan lahayn dowlad daryeelaysay caruurta sidaas oo kale ah ama waalidkood ay dayacaan ama waalid la-aanta iyo gogoldhaafka ku dhashay oo meelo isbitaalo iyo meelo mataqaanaa lagu xanaaneeyo ay lahaayeen maantay ma jirto dowladdeenna tabarteeda iyo awooddeeda intu ay la eg tahay waad garan kartaan waxay la tacaalaysaa waxyaabihii mataqaanaa ahmiyadda lahaa sida ammaanka oo kale marka ummadda soomaaliyeed in isxilqaankaas iyo runtii dareenkaas fiican ay mataqaanaa ay sii lahaadaan oo ay sii wadaan caruurta soomaaliyeed ee derbiyejiifka ah ayaa ah kuwo la daalaa dhacaya daruufo nololeed mana jirto wax qorsho guud ah oo ilaa haatan wax looga qabanayo xaaladahooda marka laga reebo dad si iskood ah isugu xilqaamay inay caruurtan si bilaash ah u daryeelaan sida xaruntan dhaktar ka dare Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabeelle Muqdisho ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking